daawad ayaa la kusoo dhawaaday calaamisada media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar gambeelka furo daawarkii ugu dambeeyay. Haddii aad horay aad ka mid ahaydna fadlan like inoo saar gambeelkana furo. Wararkii ugu dambeeyay wariye caan ah islamarkaasina ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa maxkamad culus lagu ridiyay. Wariye la shaqeynaya ururka Al-Shabaab iyo wakiilo maamulo kale oo Al-Shabaab ka tirsan oo xukuna kala duwan lagu riday. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya xukunka lagu riday. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday wariye la sheegay inuu la shaqeyn jiray kooxda Al-Shabaab oo iyo laba xubnood kale oo ka tirsan kooxdaasi. Wariye Xasan Luqmaan Xuseen Ibraahim oo magac garashadiisu uu yahay Tabliiqa iyo Luqmaan ayaa laga qabtay degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir 28-kii Agoost ee sanadkeena soo dhaafay 2019-ka. Mustar Xasan waxaa loo haystaa kamid ahaanshaha Al-Shabaab iyo inuu si gaar ah ugu ahaa wakiil wareedka mid ka mid ah warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab sida warbixinta lagu sheegay. Mustar Xasan oo fursad loo siiyey inuu ka hadlo fadhiga maxkamadda ayaa sheegay inuu ka shaqeyn jiray keliya warbixinta dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee suuqa Muqdisho, si gaar ah suuqa ugu weyn Soomaaliya ee bakaaraha, islamarkaasina warbixinta gudbin jiray marka warbixinna uu gudbiyana halkaasi Al-Shabaabka dadka madaxjibiska qaabilsan ee madaxyada jibi jireen. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa sidoo kale la wadaagay garsooraha maxkamadda in fariimo maqal iyo qoraal isugu jira, taasi oo muujinaysa howlihiisa wardoonnimo oo uu shirkadda kula ahaa kooxdaasi Al-Shabaab. Dhinaca kale, fadeexad weyn ayay ku noqotay wariyeyaasha Soomaaliya jooga Muqdisho jooga, maadaama iminka la qabtay wariye Al-Shabaab ah isla wariye Soomaali u shaqeynaya Al-Shabaabna ka tirsan. Sidoo kale, horaantii bishii horeeyay ee markii la qabtay fanaan isla markaasina ka tirsanaa dowladda Soomaaliya, hobollada dowladdana ka tirsanaa Al-Shabaabna ka tirsanaa. Garsoorayaasha ayaa Xasan ku xukumay 8 sano oo xabsi ciidan ah sida uu ku sheegay. Dhinacyada dacwadda gaashaan la sare, Xasan Cali Nuur Shuute guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida islamarkaasina ku xukumay wariyahani 8 sano oo xabsi ah oo kasoo laabasho lahayn. Dhinaca kale, Cabdiqaadir Suufi Muunye iyo Saciid Cumar Cabdulaahi ayaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay in ay ahaayeen u qaabilsanayaasha xagga maamulka iyo maaliyadda uga wakiil ah maleeshiyaadka Al-Shabaab tuulada Mareerey ee hoos tagta degmada Afkooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaasina ayaga lagu xukumay 10 sano xabsi ah. Eedeysanaha koowaad ayaa ahaa horjoogaha tuulada, halka eedeysanaha labaad uu ahaa u qaabilsanaa xagga ururinta badda ay ka qaataan dadka deegaanka islamarkaasina ay nafta u keeneen. Cabdiqaadir oo magaciisa afgarashadu yahay Amiir Gaabub ayaa lagu soo qabtay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir 8-dii Oktoobar sanadkii ina dhaaftay, halka Saciid oo magaciisa afgarashada uu yahay Macalin Saciid laga soo qabtay xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda 9-20 Sebtembar ee sanadkiina soo dhaafay 2019-ka. Si kastaba ha ahaatee, dadkaasi ayaa marka ay Al-Shabaab ay galayaan dhammaanba waxay beddeshaan magacyada, islamarkaasina ayagoo min walba min 3 ilaa 4 magac kale uu leeyahay, taasina oo lagu magacaabo magaciisa afgarashada. Mar haddii lasoo waco qofka lagu magacaabay magaciisa rasmiga ah, meesha uu howlaha ka wado waxaa loogu magacaabayaa magac kale. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo Kheyre oo loo gudbiyey qorshaha iga damacsan tahay islamarkaasina lasoo bandhigay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa kulan maamuuseed ugu fidiyey madaxtooyada qaranka Finla Soomaaliya, xubhayaha guud ee ururka goboleedka IGAD mudane Warkaneh Gabeye ayaa la yiri islamarkaasina si weyn loogu soo dhaweeyey xubhayihii oo markii uu safarkii ugu horreeyay dalka Soomaaliya ku yimid. Madaxweynaha ayaa u hambalyeeyey xubhayaha cusub ee IGAD xilka dhowaan loo igmaday, waxa uuna u rajeeyey inuu ka miro dhaliyo qorshahaasi heer gobol ee kor u qaadista iskaashiga nabadda iyo horumarinta dalalka ku midaysan IGAD oo Soomaaliya ay ka mid tahay buddhigeeda ururkani, islamarkaasina ay tahay dowladihii ugu horreeyay ee Soomaaliya dhisay urur goboleedka IGAD. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay xubhayaha maamulka urur goboleedka IGAD Dr. Warkaneh iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku yimid dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo daktarka iyo xubhayaha ayaa kulankooda uga wada hadleen arrimaha gobolka, guud ahaan xaaladda dalka iyo garabka garab istaaga IGAD ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, islamarkaasina u mahad celiyay Soomaaliya. Xubhayaha ayaa sidoo kale ku farxay soo dhaweynta loo fidiyay, islamarkaasina aad ugu faraxsan yahay, waxa uuna ballan qaaday in xubhayaha uu ka shaqeyn doono arrimaha Soomaaliya u baahan tahay ee kaga baahan tahay IGAD, islamarkaasina isku afgarteen. Si kastaba ha ahaatee, xubhayahani ayaa kasoo jeedo Itoobiya, islamarkaasina iminka soo cagadhigtay markii xubhayaha loo doortay dalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada Finla Soomaaliya. Bixi oo soo dhaweeyey raalligelintii madaxweyne Farmaajo kana warbixiyey kulankii Addis Ababa.
madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad sanadle ah u jeediyey golaha wakiilada iyo golaha guurtida ee maamulkaasi ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah sida kulankii uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya ee Addis Ababa booqashadii Farmaajo ee Hargeysa, dhaqaalaha amniga, shaqo la'aanta dhallinyarada, doorashooyinka siyaasadda, arrimaha dibadda ee Soomaaliland. Kulanka Addis Ababa ayuu ku hormaray Muuse Biixi oo baarlamaanka Soomaaliland u sharaxay kulankii uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa sheegay inuu ahaa mid kadis ah oo aan la sii qorsheynin. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in kulankii dhex maray isaga iyo madaxweyne Farmaajo uu ahaa mid uu isugu yeeray si degdeg ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, inkastoo uusan faahfaahin dheeri ah ka bixin waxyaabihii ay ka wada hadleen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa igu casumay shirkii Afrika, waxaana uu ii sheegay in aan la kulmayo madaxweyne Farmaajo islamarkaana uu doonayo inuu kala dhexgalo labada dhinac, waana ka taageeray oo waan aqbalay, ayuu yiri Muuse Biixi. Raaligelinta ayuu soo qaaday raaligelintii Farmaajo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay raaligelintii uu madaxweynaha Soomaaliya ka bixiyey dhibaatadii loo geystay reer Soomaaliland ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo ee garowshiyaha uu Farmaajo ka bixiyey xasuuqii qarnigii tagay ee ka dhacay waqooyiga dalka, ayuu yiri. Waxa kale uu tilmaamay in raaligelintaasi uu arko tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga, ayuu yiri. Waxaan u arkaa raaligelinta tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga, ayuu yiri madaxweyne Muuse Biixi. Dhaqaalaha ayuu sidoo kale soo hadal qaaday. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa sidoo kale sheegay in dhaqaalaha Soomaaliland uu haatan wanaagsan yahay, balse wuxuu hoosta ka xariiqay in koritaanka dhaqaalaha maamulkaasi oo gaabi ka dhigayo cadaadisyada saaran xukuumaddiisa, ayuu yiri. Amniga uu soo hadal qaaday Muuse Biixi ayuu sidoo kale carabka ku adkaystay in sanadkan 2020 laga gaaray guulo waaweyn, islamarkaana si heer sare leh loo sugayo nabadgelyada, ayuu yiri. Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xusay inuu u mahadcelinayo ciidanka qaranka iyo shacabka Soomaaliland oo uu sheegay inay ka wada shaqeeyaan horumarinta amniga dalka maamulka Soomaaliland. Doorashooyinka, khudbadda madaxweynaha oo dhinacyo badan taabanaysay ayaa qayb ka ah wuxuu uga hadlay doorashooyinkii muranka badan ka taagan yahay ee maamulkaasi, isagoo uu ballan qaaday inuu furayo xisbiyo cusub, taasi oo uu noqon doono xalka keliya ee lagu soo afjarayo khilaafka muddada dheer soo jiitamayay ee doorashooyinka Soomaaliland, ayuu yiri. Waxa uu ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliland. Siyaasadda arrimaha dibadda ayuu madaxweynuhu ku darsaday, wuxuuna qiray in ururka Midowga Afrika uu haatan diyaar u yahay dhegaysiga qaadiyadda Soomaaliland. Sidoo kale dalka Turkiga, Sweden iyo kuwo kale oo uusan carabaabin ayuu sheegay inay danaynayaan sii ambaqaadista wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Turkiga iyo Sweden waxa ay la xiriireen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ay ka dalbadeen in aanu dhinacna uga harin sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland, ayuu mar kale yiri madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Shaqo la'aanta ayuu ka hadlay. Ugu dambeyntii khudbadda uu jeediyey Muuse Biixi Cabdi waxa uu kaga hadlay shaqo la'aanta haysata dhallinyarada Soomaaliland iyo duruufaha adag ee ay wajahayaan, wuxuuna shaaciyey in xukuumaddiisu ay samaysay sanduuq gaar ah oo lagu horumarinayo dhallinyarada oo haatan ku bixiyey lacag dhan 200 milyan oo doolarka Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, Muuse Biixi ayaa ka warbixiyey arrimahaasi ee Farmaajo asiga waxay ka wada kulmeen. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya xukuumadda oo ka hadashay arrin ku saabsan baasaboorka Soomaaliga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdinaasir Saciid Muuse oo ku sugan dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Geneva, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha amniga dalka. Waxa uu sheegay wasiirka in 3 sano ee lasoo dhaafay ay wasaarad ahaan ku dadaaleen wax ka qabashada amniga dalka Soomaaliya, ayuu yiri. Dib u habeyntii lagu sameeyey bixinta iyo arrimaha quseeya baasaboorka Soomaaliya oo hay-addaasi ay wasaaraddooda hoos timaado dhinaca booliska iyo tababaro la sameeyey ayuu ka waramay. Iyana wasiir Cabdinaasir Saciid Maaxay ayaa dhanka kale faahfaahin ka bixiyey kulamo Geneva kula yeeshay xubnaha ka socda dowladaha taageero Soomaaliya sida Kanada iyo Ingiriiska oo arrimaha horumarinta dhinaca amniga Soomaaliya kala niqaasheen, iyadoo wasaaradda amniga Soomaaliya ay sidaa sheegtay oo guulo ay gaartay ah. Haddana waxaa jira mararka qaar in weeraro dhiig badan ay ku daataan ay ka dhacaan qaybo ka mid ah gobollada dalka oo caasimadda ugu horreysa magaalada Muqdisho, isla markaasina si weyn loogu baaba'ay weeraradii ugu dambeeyey ee mar dhow dhacay. Dhinaca kale, dowladda Kenya oo gacanta ku dhigtay gaadiid loo soo waday Soomaaliya oo aad casri u ahaa,
ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay gawaari kala duwan oo loo soo waday Soomaaliya iyo dal kale oo Afrika dhaca. Kenya ayaa sheegtay in gaadiidkaasi ay sharci darro ah loogu gudbin jiray waddamada Soomaaliya, Burundi, Suudaan, Koonfurta Suudaan, Uganda, Malawi, Tanzania iyo meelo la mid ah. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in la wareegay baabuurtani oo ay ku jiraan kuwo casri ah islamarkaasina aad qaali u ah. Sidoo kale qoraal uu kasoo baxay booliska ayaa lagu sheegay in aan la xiray 37 qof oo ku lug lahaa gaadiidkani, kuwaasi oo lagu soo qabtay howlgallada ay sameeyeen ciidamada amniga. Si kastaba ha ahaatee, Kenya ayaa horay ula wareegtay gawaarida ay saarnaayeen badeecooyin kala duwan oo loo soo waday gudaha Soomaaliya kadibna burburisay, islamarkaasina halkaasi dhaqaale xooggan oo soo gaaray dadkii lahaay. Arrintani ayaa sidoo kale haatan kusoo aadaya iyadoo uu jiro midmada ugu dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo weli isugu haya arrimaha la xiriira kiiska badda ee yaalla maxkamadda adduunka. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Media, fadlan nala joog oo subscribe saaro kambeelka furu daa wararkii ugu dambeeyay.